wafdigan ballaaran wuxuu hogaaminayay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar aanay ku heliyaan qaar ka mid a golaha wasiirada ee duula deegaanka soomaalida. Madax dhaqameedka duula deegaanka soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada gode ee xarunta gobolka shabeelle. Markii ay soo gaadheen garoonka magaalada gode ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey shacabka ku nool maamulka magaalada goday oo u heelan isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka hana qaaday ee uu ka mid yahay nidaamka xorriyatul qowlka iyo qofo hadalka. Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida kadib markii ay nasasho ku qaateen qolka nasashada ee garoonka magaalada gode ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida, ugana warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo imaanshaha u yimiday magaalada goday, waxaana madaxweynuhu ugu horreyn uga mahad celiyey shacabka ku nool magaalada goday sida diiran ee u soo dhaweeyeen. Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay inaan maanta maaragtay safarka ugu horreeyey ku nimaada magaalada goday. Saad la socotaan, xukuumadda waxay jirtay in ka yar 300 maalmood oo halkaa maamul gudahooda shaqooyin fara badan oo la qabtay baa jira, laakiin hal arrin oo la tabayay oo shacabka tabayay waxay ahayd in la tago meelaha ka baxsan gudiga. Laakiin culayska markaas jiray ee siyaasadeed dhanka isbeddelkii runtii wuxuu lagu qasbayay inaan gujiyo hadda xalimo joogno oo hawlihii sasaarna aan kala qaadno intaana ku degdegin gobollada. Oo ay ugu horreysay in la dhiso maaragtay maamulkii ilaa heer degmo heer qabeel ahaa in la dhiso, hawshaas oon dhammaan runtii safar bixitaankood macadood laga sameeyey, taasaa keentay inaan waa ka gaabna intaas. Laakiin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkii ugu horreeyey magaalada caasimadda labaad ee deegaanka Dowlgoday ee aan ku nugud. Safarkan oo runtii aan ahayn dandayn keliya ee ah inaan si dhaba maaragtay u ogaano baahida shacabka, oo aan diyaar nahay inaan ka jawaabno qaybna ay ka ahayd ballanqaadadii aan sameynay bulshada u sameynay markii tan. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka maamulka magaalada Goday oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu maanta yimaado madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar. Intaasi kadib wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar waxaa loo soo gudbiyey dhanka iyo maamulka magaalada goday, halkaasi oo ay shacab aad u tira baro oo kumanaani ay si diiran u soo dhaweeyeen iyadoo aan loo kala hadhin soo dhaweyntiisa ciroole iyo caruur. Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida nasasho kadib waxa uu kulan la yeeshay madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo aqoonyahanka magaalada goday, halkaasi oo ay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida si fiican u wada sheekaysteen, loogana sheekeeyey baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira si xal loogu helo, isla markaana xukuumadda duula deegaanka soomaalidu ay wax uga qabato. Geesta kalena madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cun ayaa kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabka ku nool maamulka magaalada goday, madax dhaqameedka, hooyooyinka, caruurta lagu qabtay kulliyadda beeraha ee magaalada goday. Kulankan ugu horreynta waxaa furay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar, isla markaana waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinkii soo maray 27 sano ugu dambeeyey duula deegaanka soomaalida iyo guud ahaan dalka. Mahadnaq ballaaran sida maaragtay diiran ee nalagu soo dhaweeyey magaalada goday ee shacabku hagar la-aanta nagu soo baxay taniya saaka iyo sida ka muuqata howlkan oo iyadoo dadka la soo abaabulay runtii si fiican uga soo qaybgaleen odayaashii, dumarkii, hooyooyinkii, dhalinyaradii dhammaantood aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa shacabka magaalada goday kaalintii lixaadka lahayd ee muuqatay ay ka qaateen halgankii laysgaga qabanayey xukuumaddii dadqabatada ahayd ee shacabka leeyahay. Madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumadda duula deegaanka soomaalidu ay sii wada doonto nidaamka xorriyatul qowlka iyo xuquuqa insaanka, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay inay tahay mid shacabka deegaanka soomaalidu ay guul ku gaari karaan, isla markaana shacabka deegaanka soomaalidu ay ku faanaan soomaalinimada. Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha duula deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar ayaa caawa ku sugnaan doona magaalada goday ee xarunta gobolka shabeelle.